inantaa iyadaa xuurtaa lagu qabto waa arkaysiin. Dhulkaa la dhigay, laad baa lala dhacay, waxba loolama hadhin. Haddii ilaahay ka dhigo, waxaa laga bixin doonaa jawaabo ku habboon, ama ha dheeraata ama ha dhowaata. Aanu jecelay inay dhowaato oo ciddii dhibtaa geysatay lagala kulmi doono, lagana waraabin doono tallaabo ku habboon. Inantaa iyada ah waxaa ahaa adeerkeed cawil cadimi. Laakiin waxay is yidhaahdeen malaha inantaa idin fudud. Waxaan u sheegaynaa inantu inaanay u fududayn inay ka qoomamayn doonaan. Somaliland oo in caarka la iska laayaa aanay weligeed horow dhicin, maantana ay dhacday. Qaadateen baanu idinla qaadannay, waxaana inoo ballana ninba meelay ugu dhiiqdaba waa wax iska celin. Qoyska, qaraabada, ehelada iyo sidoo kale salaadiinta beesha ay ka soo jeeda haweenaydii dhowaan baraha bulshada sida weyn u qabsatay ayaa mid ka mid ah ciidamada Soomaaliland u geysanaya jirdilka iyo sidoo kale tacadiga. Oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaan la aqbali karay ku tilmaameen jirdilka iyo sidoo kale tacadiga haweenaydaasi loo geystay. Amaanka iyo sidoo kale xukuumadda ayay farintan u direen. Shirkan jaraa'id waxaanu kaga hadlaynaa oo ay ulajeedadiisu tahay maalintii dhoweyd isbahaysigu wadan iyo wicid maxay ahayd isu soo baxa amniga ee salmiga ah ay samaynayeen dhacdooyinkii foosha xumaa ee ciidankii qaranka ee amnigu ay ka geysteen oo dhowr waji lahayd. Intaan intaa gaarin waxaan soo qaadanayaa laba dhacdo oo dowladdii Soomaaliya markii la soo gelaangelayay ka dhacday, oo midina ay ka dhacday Dharkayn Geeyo oo nin sarkaal ah oo dhallinyaro ah si fool xun oo inan gumeednimo ah oo ula kac ah oo jirdil ah loola dhaqmay loona dilay iyo kicin iyo falcelin wixii ka damqanayay kuna kacin kana falceliyeen. Arrinta labaadna waxay ahayd arrintii Birjeex maxay ahaydey ka dhacday qabashadii Cabdillaahi Askar ee la xidhay ee la jirdilay ee halkaa ogtihiin la geeyey iyo jawaabtii laga bixiyey iyo wixii damiirka lahaa sidii ay uga damqadeen. Tanuna waxay ka xun tahay kuwa ama ay la raatahay, waxaana cidi lagu leh ragga arkayay ee abniga ahaa ee ka damqanayay ee reer Soomaaliland ahaa ee goobta falalka laga sameynayay ka samayn waayo jawaab argudasha. Inanta falka lagu sameeyey qori may sidin, cid may caayeyn, cidna may dilayn. Shalaytana waxa la taageersanaa oo ay taageersanaayeen Siilaanyo, maantana waxay taageersanaayeen isbahaysiga. Sidaa daraaddeed waxa uu ahaa isu soo bax ama afkaar dadku rayigooda kaga hadlayay xorna uu u yahay dastuurkuna siiyey. Sidaa daraaddeed inantaa waxaa gacanta saaray amarkana bixiyey taliyihii RRU-da ama taliya ku-xigeenka isaga oo daayeer dhici waayey geed buu haystaaye ina biixi iyo ina kaahinna si toosa uga amar qaadanayay. Inantaa iyada ah xuurtaa lagu qabto waa arkaysiin. Dhulkaa la dhigay, laad baa lala dhacay, waxba loolama hadhin. Waa ka wada war haysaan. Marka runta idin sheego, haddii ilaahay ka dhigo, waxaa laga bixin doonaa jawaabo ku habboon,
أما هدرات أما هدوات أو شعلي إني دواتو وعدي دبتا جيستي لغالا كل مدونة لغانا ورابين دونو طلابكو هبون إن أنتاسو هدان كاو يرو رمو تاريخ نولوليت كايكا سوشي دو أني يرتابتو كو أدير كيدو هاها أني راهضو أن نينكي لورين شري باو او ميد كيسي كو غيريو دي مغالا دا هر جيسا حق جنين عائري بوتكا او آنا قادن كونا مغن أدير كيد بوها وهاها أدير كيد عو العدمي أي أدير كيد هادا ودقران إيسان وها أدير كيد ها مالنتي إنا أسكر للبحيي ننكي كردن تاي آن الاها بيحي حاچ حسن اي امنكا كوحسن ميسك سراكيشة اياها وها ايكا سوچه دا انان تو او رنتي آن تلمامي رقا آن دين تلمامي وها كاليكا سوچه دا او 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 عرشوغا ديري اها هل جماع وين وها انحصوصان هاي لبايا سيداتن كي انتا آن عيدان كاقادي شي دوود ويني او آن كتلابي ملاحو مركا آن مرأيو ماشا الله يلاهدو راماليسو كديسا انقو كسعونا دقال كي عيل بحي ايا خوضايو ايا غيدر لبيلي اللي بيسديتن كي تاريخ داها اساقو غوري سيتا ايان كاقو هرمي ودادا اساقو سعودا او قرمدا او سعودا لغايني وعلوشوك لفتيسا ديريه احمد ديريه علوشوك باللوري شري آن dabaad waan u yeeray gurmadkii ayuu ku socdaa mid shirkay ugu jiray baan idii baxoon galay gurmadkii ayuu galay qaydar labiinaanu tagnay xudayaanu tagnay taliyayaashii weynaa ee tabaabulshaynayay xilliga arin iyo adduunba ayuu awgeedaha ina maxamed axmed diiriye oo ka soo sheekeyay waa intaan ka gaari karaawne maca awoogeed iyo adeerradeed halgamada waddanka ay u soo mareen ee ay ku nafwaayeen oo aan ogahay khatar laan gare oo geedna uga soo wareegini in uu maanta tahadiga ku sameeyay iyo Muuse Biixi uu ka amar qaadanayay iyo in kaahin uu xaq dib ka fadhiyay waxa kala inta ku daray madaxda qaranka ee aa taayirka in la taayirka la mariyay oo baabuur loo qorsheeyay oo la yidhi aan shil baabuur ku dillo marka sam qaasta lagu tuuray qaasta ee ay cabureen in lagu dilo oo la mariyo waxaan ognahay ciidankii madaxda abnigeeda sugayay ee baabuurta isaga dhigay in maanta la leeyahay haddana iyagii هلا دون دونو محا اي او الدفاعيين هلا الدليه ايقنا هلا صغب وحان دي شاقنا مضاحضو مركا عبد الله انخادلو عبد الرحمن محمد عبد الله دورشادي او قدن بيسي اي ترتنكا كالسوني دا دادكا ترتما ياشا موصبي حين كلهو وانكو قوري مانتنا موغطا انو كغجرو كالنتا كوباد maanta hanashada dadka waxa la gaari ka inta ayirka la mariyo waanu ognahay ciidanka booliska ee dabagala xukuma cidda uu abni u yahay ee wasiirku daakhiligu abni u yahay ee la ilaaliya ma in Muuse Biixi iyo inta kaamar qaadataba haa weeye jawaabtu وانت مصبحي انت كامر قادتا انت ابني قيد الله إلالية وحا الله إلالين دونا امن خلق بلابو مدح داعي دا وحا إرعا حرسي حاچ حسن ومر كيسا دحاد قوري كيسا يعقد كيسا لغو صوير ري وفلال قرشيسا لغو لكعي وحا نريدين شيئا انا امن كا وحا ينونا هاي صومالي لان وانو اسنقان waa muujisay dareenkiini waanu ognahay in madaxda
mid la xiro iyo mid la dilo iyo mid la gumeeyo aa ku tala gasheen. Waxaan aanu idiin sheegaynaa madaxdu ma garab la'a oo ma ciidan la'a oo ma hub la'a oo ma itaal dara. Itaalkiina wixii abaa samayn doontaan iyagana haddii Ilaahay ka dhigo abniga Ilaahay baa ilaaliya abnigooda. Waxaanu u xusi doonaa si toos ah iyo nabadgelyadooda haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana baryi mayno nabadgelyadooda. Ciidan beereed baa la keenay iyo meel baa wax laga keenay. Ma noqonto haddaad tidhaahdaan ma noqon doonto ina biixiba shalayto isaga oo aan mas-uuliyadda ay gaadheen iyagu gaadhin waa kii ciidanka isku xeeriyey. Maxaa wuxoodana xalaaliyey waxaana xaaraantimeeyey. Waxaa iman doontaa ciidanka ciidan ugu awood badan oo hubkiisa haysta kalsoonidiisana qaba ciddii soo weerartana jawaab ku habboon sii doonta inay ka wareegi doonaan ilaalin doonaan haddii Alla ka dhigo. Idinkana aana waxba idiin weydiinayn mar dambe abnigoodana waxba idinka weydiinayn haddii Ilaahay ka dhigo. Taana intaasaan ka gaadhi. Waxaanaan idiin sheegayaa kaadi casadiinniina la arag waxna idiin ma siyaadin. Ulajeedadiinnii baa la arkay. SNM ayaa in badan lagu soo celceliyaa. Waxaa la isweydiinayaa SNM yaa ahaa. SNM hadday cidi sheeganayso ina kaahin iyo ina biixiyow Cabdiraxmaan Carra sheegan lahaa wuxuu rag ku faanaa ayaa ragna ka faana. Ku faani mayno, sheegan mayno. Laakiin iminka marka laga bilaabo waxa aad qaadateen baanu idinla qaadannay. Waxaana inoo ballana ninba meelay ugu dhiiqdaba waa wax iska celin. Halka waxaa kala hadlaya ninka la yidhaaho Dabagale. Dabagalow, waxaa jiri maalintii 11 ku dhegeysanayay, waxaa jira adduunweyne uu mudaharaada waddaday maraan baa tidhi iyagoo boorsita. Wax boorsitay inantaa yar baa jirta ee beerka lagaga tuntay ee ciilqabuu helay. Mana daynayno, kamana dul qaadanayno. Waxaan kaloo kala hadlayaa madaxdii maalintii dhaweyto iyaga laftooda sidii loo galay waanu ogeyn. Mudaharaad silmiya bay dhigayeen oo ay dadku iyo ummadda iyo dastuurkuba u ogol yihiin. Dastuurkeennuba u ogol yahay iyadoo dastuurkii aa ku tumanaysaan oo kuwii dalka haystay dastuurkii ay ku tumanayaan. Waxaan u leenahay arrinkaa dayn mayno, ka hadhi mayno. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan ugu qabanayno arrinka odayaashu ay ka soo hadleen ee foosha xun ee ka dhacay caasimadda Hargeysa ee muxaarad iyo muxaafidba laga jawaab celiyey ee Soomaaliland oo in caarka lasi laaya aanay weligeed horow dhicin maantana ay dhacday. Cid kale may geysan. Waxaa geystay taliyaha RRU-da ku-xigeenkiisa. Waxaan u sheegannaa inaanu libta la seexan doonin, inaanu la galmi doonin, inaanu jawaab celinteeda ka siinano, in aanu waxaan ku nimca Axmed Maxamed Culjoog aanay marnaba qoomo ku seexan doonin. Waxaanu leenahay waa maqlaysin, waa arkaysin wixii halaa ka dhacay. Jawaabteeduna degdeg baan u helaysaa. Wixii halaa waxaan ku ka xumaadana waxaa xumeeyey madaxweynaha qaranka Soomaaliland ee amarka siinayay in dadka la laayo shicibka. Sidaa awadeed waxaanu leenahay xaqoolisaanka hay-adaha sharciga wixii daawanayay iyo wixii dhageystayba waa maqlaysan, waa arkaysan. Haddaydan waxba ka qaban oo aan sharciga sarkaalka waxaan ku darajada waxaan ku qaatay inanta yar aan arrinkeeda wax laga qaban oo aan loo casilin oo aan waxaan ku xilka laga tirin waajib aan leenahay ku qabsan doonaa. Waxa weeyaan waxaanu ka xumahay inantaas diriiska loo isticmaalay, ciidanka loo isticmaalay ee weliba boordka sidatay ee waxa weeyaan mudaharaadka salmiga ah wadada ku maraysay. Dee nimanku waxay ahaayeen inay raggii heer marayay inantay dilaanba ahayde. Dee inantay inay hoos eegaan ay la dhacaan may ahayn. Laakiin waxay is ilaahdeen malaa inantaa idin fudud. Waxaan u sheegaynaa inantu inaanay u fududayn inay ka qoomamayn doonaan oo godobtaasi ay saameyn doonto ciddii samaysay iyo weliba ciddii kale gashaba. Waxaan intaa ku daraya kale waxa weeyaan xukuumaddu waxay meelaha amnigeedu ay ku salaysan yahay cidda kaliya ee ka maxay heeda muxaafidka
معارضك ما أنت واحد ويان تقف في البيت ما أنت واحد نقول سين سوق السلاليو رجيت مربع قيس قيس قبيل قبيل دكم دكم بو تولو تولو دي مسؤول كمها وأكو واحد ليا سي أنا مسؤولي دك كتيرين وأنا واحد ويان يجو أنا ودك مسؤول قاهين أي ماله بس حافظ دك كتيران واحد ليا يجو سيرام حلبان أما وحيل مده وحنا كسوق قبيلنا هذا الغاز أنت ودك يقول كلن تاي قلوب تاسين على كاسين وطالع labada qodob waxa yihiin in anta ku deegaanta uu la tigay iyo madaxda defaldambiyadka iyagana baabuurta lagu talagalay la jeersiyo waa hore waa taynta deegaanka Soomaaliland dhagaheena maynaan maqal qof tumara oo ni sarkaal intuu istaagay gacanta u qaaday oo aan la shaxmarin wali oo sidii wali baad ku haysto qodobka qodobno waa kan madaxde madaxda dilaabay laad Ibraahim Chokar CBA TV Hargeysa.